فيديو وحو كميدي أفر فيديو وغه لينا عيانك اللي رادا باباي ميل باك فيديو وغاكي صدحات وحن وغه لينا سيدي لو ماري لها عيان كان أيضا الاستعمالي وكارتوين كالدوين سيدا كهورتاك cultural iyo mechanical methods waxaan kale wax ka sheegi doonaa xiriirka ka dhaxeeya baby meal bag iyo quraanshadu maxay yihiin maxay kala faa'iideen sida quraanshadu u caawisa baby meal bag si uu dhibaato ugu geysto beeralayda salaam aleekum ku soo dhawaada video kale idin diyaarisay faham Soomaaliya oo nagu talagalnay in ka faa'iideystaan beeralayda Soomaaliyeed si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha Soomaaliya magayga waa Cali Baashi fadlan hadda ku cusub tahay kanaalkan subscribe dheh bell kana taabo si video kasta aan soo dhigno isku ku dhaafin lana wadaag dadka kale oo Soomaalida ku hadla si uga faa'iideystaan wa maasanta salaam aleekum maareynta baby meal bag marka sidee la isaga maareeyaa oo la isaga xakameeyaa cayayaankan dhibka badan leh marka lix qaybood ayaa badanaa loo qaybiyaa si loo maareeyo cayayaankan mid waa ka hortag in la sameeyo oo marka horeba ka hortag sameysid iyo difaac inta cudurku uu iimaan ilaa ka hortag ayaa ka fiican daawee iyo inaad kormeer sameysid beerta oo aad ka warqabtid cudurka oo aad la socotid markasta wax ka jira beertaada iyo cultural iyo mechanical control wax la yiraahdo iyo biological control wax la yiraahdo iyo isticmaalka kiimikada marka isticmaalka kiimikada video gooni ayaan u sameynay marka shantan kore ayaan uga hadlaynaa videogan ka hortag maareynta wax ku oolka ah ee cayayaanka beeraha wuxuu ka bilowdaa markii abuurtid dalagyo caafimaad qaba oo lagu abuuray ciid caafimaad qabta talaabooyinkan ka hortagga ah waxay kuu sahlayaan in cayayaanku uusan imaan beertaada ama haddii uu yimaado inay yaraato badashadiisa ay ku badanayso beertaada tusaale ahaan si loo abuuro dalag caafimaad qaba talaalka waxaa lagu koriyaa wadamo badan oo adduunyada ka mid ah nursery ama meel greenhouse ah oo talaalka si fiican loo korinayo lagana waardiyinayo wixii cayayaan iyo cudur ah kabacdina waxaa loo wareejiyaa beerta faa'iidooyinka marka ku jira waa maxay in qudaarta lagu talaalo greenhouse ama meel nursery ah ama meel cimilo fiican leh horey ayaan uga sheekeynay faa'iidooyinka ku jira in qudaarta lagu koriyo meel greenhouse ama meel cimilo fiican horey ayaan uga sheekeynay videos hore ayaan uga sheekeynay marka kuwa soo socdana insha allah waan uga sheekey doonaa marka sida videoska aragtid waxaa la isticmaalayaa media ciidii lagu bedelay oo insha allah iyadana video marka lagu sheekey doono waxaa lagu korinayaa meel loogu talagalay mirihiinta yaryar yihiin markii geedku korana maadaama uu geed babay yahay isaga toos beerta looma geynayo bac ayaa lagu wareejinayaa si uu boos weyn oo si fiican kusii koro uu helo ilaa uu diyaar u noqdo in beerta la geeyo waxaa aragtaa in geed caafimaad qaba oo xididkii ciid midiidi ku wareegsan tahay inuu kasoo baxayo arintaas waxaa kaloo aragtaa isagoo loo diyaariyey in beeraleydii babayga abuurta sidii loogu rari lahaa qaabkii loogu diyaariyey oo qofkii beeraleyda babayga abuurayay beertiisu sii diyaarsanayaa markaas waxaa loo keenayaa marka miro caafimaad qaba oo aan cudur lahayn hadhowna qofkii beeraleyda ahaa wuu iska fiirinayaa inuu wax cudur ay ku jiraan haddii cudur ku jiraan hadda maba aqbalayaba alaabtii markaas waxay u noqonaysaa qofkii nursery-ga lahaa oo geedaha soo saarayana waa faa'iido qofkii beeraleyda ahaana faa'iido kale ayuu tahay laakiin waan dareemi karaa hadda qaabkan Soomaaliya ma soconayso oo ah inay dad soo saaraan babaygii talaalkiisii oo keliya beeraleyduna ka iibsadaan talaalkaas oo nadiif ah marka taas haddii aysan dhici karin waxyaabo kale ayaa la samayn karaa oo qofkii beeraleyda isagu markuu beertiisa uu abuuranayo mirihii uu diyaarsanayo xitaa adigoo isticmaalaysa ciid caadi ah markaasna aad ku korinaysa geedihii meel ka fog qeybta uu cudurku ku badan yahay meal bag marka si uusan u dhex gelin geedaha yararka ah inta ay korayaan bacdan yar ayay isticmaalayaan oo ciidda ay ku shubayaan inkastoo bacda madow ay ka fiican tahay bacd in la isticmaalo marka faa'iidooyinku ku jiraa maxay yihiin sidaan in la yeelo faa'iidooyinkaas marka waxaa ka mid ah inay kuu sahlan tahay waraabinta sababtoo ah geedihii dhan hal meel ayay kugu koriyaan waxaa kaloo kuu sahlan in haddii aad ka shakiso ama aad ku aragto cuduradii meal bag oo kale camal inaad buufi kartid hal meel ay ku wada joogaan aad ku buufi kartid iyo inaad aad ku waardiisid meeshaas aad ugu waardiisid cudurkii laakiin beeraha qaar Soomaaliya sida aad ka aragtid videoga babaygii mirtiisii ayaa si toos ah koox koox beertii loogu abuurayaa intii qudaartii kale ama geedihii kale ay ka baxayeen laakiin tan mararka qaar dhibkeeda ayay leedahay oo cuduradeedii iyo wixeeda ayaa laga yaabaa inay ku dhashaan geedkii intuu yaryahay sababtoo qudaartii kale ayuu ku dhex jiraa si kastaba ha ahaatee nooc kastooda u abuurto qaab kastood u isticmaasho geedaha inta aada tallaalin ooda beerta gelin waa inaad kormeertaa ood isku hubisaa inuusan cudur ku jirin haddii cayaan ku aragto waana ka dishaa tallaalkaas inta aada beerta gelin oo aad ka saartaa xataa hadday kugu qasabto danta meal bag inaad gacanta uga saartid waxaa kaloo muhiim inaad u fiirsatid nadaafadda beerta
oo aad iska jirtid geedaha weedska ama qashinka oo aan la rabin oo cayayaanada kale iyo millibugs-ka ay ku hoosgeli karaan. Sidoo kale waa inaad xadidaa dhaqdhaqaaqa alaabta la beerto oo aad ka fogaataa in beertaada la keeno geedo babaayo ama cudurkii wata ama cudurkii qaba ama beer ay alaab ku badan yahay cudurka, in alaab lagaga keeno oo aad isla isticmaashin qalabka waa inaad iska ilaalisaa si aad ka hortag u samaysid, sababtoo waxaa laga yaabaa machinery-gaas qalabkaas inuu soo raaco sida hore u sheegnaba. Sidoo kale nafaqo fiican waa inaad siisaa geedkii, marka taasi waxay keenaysaa in dalagyadii ay u adkaysan karaan oo si fiican u kori karaan, cayayaankiina ay u dulqaadan karaan. Midda kale oo iyadana aada muhiimka u ah waa inaad samaysaa crop rotation, waxa la yiraahdo, oo ah inaad kala warwareejisid weliba khaas ahaan geedaha uu cudurkan ku dhaco, inaadan isku wada daba xixijin si uu kala go'o xiriirkiisa oo jiilkii cusbaa uu meel wax ugu cuno uu waayo saa ugu yaraado, sababtoo ilaan geedu ku noolaado ayuu rabaa, marka haddii uu meel ku noolaado waayo jiilka saas ku kala yaraanaya. Videos aan uga hadlayna ayaa jirta crop rotation-ka qayb dhexda ku jirta, marka insha allah videoskana fiirso. Midda kale oo muhiimka oo lagaa rabo waa inaad samaysaa kormeer oo dhanka beerta ah oo aad la soconayso cudurrada. Kormeerka iyo neynaynta waxay gacan ka geysanayaan ogaanshaha jiritaanka babaya millibug inuu ku jiro beertaada, intuusa kugu badan. Si joogta ugu yaraan hal mar usbuucii waa inaad u kuur gashaa beertaadii adigoo eegaya dhaawacyo iyo calaamado cudurka babayga millibug u muujinayo oo aad ku arkaysid, marka waa inaad saa ugu wareegtaa beerta oo aad hubisaa. Tusaale ahaan, si aad beertaada oo dhan u kormeerto waa inaad doorataa qiyaastii 5 meelood oo kale camal oo ka mid ah beerta sida sawirka kaaga muuqata, dhowr geedna waa inaad doorataa oo aad kuwa si fiican u fiirisaa inuu cudurku jiro in kale. Marka haddii aad aragtid marka cudurkii aad ku aragto waa inaad cudurkii isku daydaa saa u maarayn laheyd, markaas waa inaana ku bilowdaa waxa la yiraahdo cultural ama mechanical control talaabooyin ah. Marka cultural and mechanical control-ku waa ma isticmaalaysid sun iyo ma isticmaalaysid, laakiin waxaad isticmaalaysaa farsamooyin kale oo dhaqan ah oo aad isticmaali kartid oo isaga wardiyeynaysa cudurka. Quraanshada iyo millibug xiriir aad u fiican ayaa ka dhexeeya. Marka cultural control-ka ugu horeeya waxa weeye inaad baabi'iso quraanshada iyo meesha ay degan yihiin iyo godadka ay degan yihiin iyo meelaha ay kasoo baxaan waa inaad baabi'isaa. Waa muhiim taas si loo xakameeyo. Weliba waxaa la yiraahdaa inaad xakamayso millibug-ga furihiisa waa inaad xakamaysaa quraanshada. Aad iyo aad ayay iskula shaqeeyaan. Faa'iidooyinka quraanshadu ay ka hesho millibug-ga waxaa ka mid ah in quraanshadu ay cunto honeydew-ga waxa la yiraahdo ama xaarka uu soo saaro millibug-ga ayay quraanshadu cuntaa, sida sawirka ka aragtidba oo video-ga ku tusayo, saas marka u dhibciyaanba inay cunaan ay rabaan marmarka qaar, laakiin markii ay badan tahay waa dawaadii ku arkay geedka ay dhooban tahay ku noolaada fungus sutimo. Sida hore u sheegnana, socodka millibug-ga wuu liitaa, kuwa yaryar maahane, laakiin quraanshada ayaa caawinaysa, geedaha xitaa way saartaa, wataasaa iyada oo wada oo geedaha u qaybinaysa oo meelaha inta kasoo qaado ayay geedaha u qaybinaysa, sababtoo ah faa'iido ayay ku qabtaa. Marka faa'iidooyinka millibug uu ka helo quraanshadana waxaa ka mid ah inuu ka difaaco cayayaanadii kale oo soo weerari lahaa oo cuni lahaa. Marka cadow waa adag tahay inuu soo weeraro inta quraanshadu ay difaacayso millibug. Waxyaabaha kale cultural control-ka iyo mechanical-ka waxaa ka mid ah inaad iska goysid laamaha aad aragtay inuu ku badan yahay, hadduu geedaha meel qaar hadduu aad ugu badan yahay meeshaas kale iska go, weliba kuwa hoose oo dhulka u dhow hadday jiraan. Marmarka qaar haddii geedo yaryar ay yihiin oo xaafad kaaga baxayo kala camal, marmarka qaar waxaa la sameeyaa tubada biyaha oo xoog leh haddaad ku furtid waxaa dhacaysa in uu dhulka kusoo daato, dhulka hadduu soo daatana ama meeshuu ku dhimanaya ama cadow ayaa cunaya ama waa ku adkaanaysaa inuu geedkii fuulo. Waxyaabaha kaloo la sameeyo oo wadamo badan laga sameeyo laga tijaabiyey waxaa ka mid ah in bac sun la mariyey oo koolo leh in lagu wareejiyo geedka salkiisa si ay ugu adkaato markaas inay soo fuulin, ilaa wanaagi sheegnay millibug inuusan duuli karin oo uu hoos ka soo fuulo geedka iyo quraanshadii. Marka suntaas ayaa la mariyaa, kabacdi geedkii salkiisa markaa marisid ayadaa celinaysa u diideysa inuu geedkii kor usoo fuulaan suntii. Marka kooladiina waa ku dhegaysaa, suntiina waa dilaysaa. Meelo badan ayaa saas la sameeyaa, inkastoo natiijada laga gaaraa aysan meelaha qaar aad u fiicnayn. Tijaabooyin badan oo la sameeyey marmarka qaar wuu soo dhaafaa millibug-gii, wuu soo dhaafaa oo wuu soo agmaraa kooladaas iyo bacdaas. Marka kooladaas keliyaha lagu dhejiyaa marmarka qaar si u celiso, marmarka qaarna waxaa la sameeyaa kooladii iyo waxaa la isla mariyaa sun kolley. Marka sun haddaa banaankaas qaybtaas kore aad marinaysid, taxadarkeedana waa inaad muujisaa. Sawirkan wuxuu ku tusinayaa meel oo laab ah oo lagu tijaabinayey, inkastoo uu aad u celiyey marmarka qaar waxaa dhacaysay inuu dhaafo uu ka gudbay kooladii la mariyey, inkastoo sun marin qaybtan tijaabada markay sameynayeen. Biological control waa la isticmaalaa oo ah in lagu sii daayo cayayaan kale oo cuna millibug intii la buufi lahaa, aad ayaa loo isticmaalaa. Cadow dabiici ah ayuu leeyahay oo cuna ama saameeya
kambaniyaal oo iibiya wadamo badan oo dunida ka mid a oo iibiyana way jiraan si loogu isticmaalo cayaankan iyadoona lagu bedelayo suntii. Laakiin kolley taas hadda suurtagal kama ahan wadankeena. Cayaankaas wadanka qaarna ma joogaan, alaabab qaali ayay rabaan. Laakiin wadamo badan adduunka aad ayay ugu isticmaalaan in noocaas ay kula dagaalamaan. Fiidiogan halkiis waxa kutusaya babaay oo lagu sii deynayo nooc wasps ka mid ah oo ukumihiisa ayaa waxaa lagu dhex sii deynayaa babaaygii isagoo meel lagu soo koriyey. Waa wadankan Ghana, marka dowladda Jarmalka ayaa taageertay, marka beeraleyda ayaa waxaa loo sameeyey meel lagu koriyo wasps-kan. Hadhowna markii la koriyo kabacdi ayaa waxaa la geynayaa beertii. Waxaa laga yaabaa marka wasps-kaas 5 kilomitir oo dhinac kasta ayuu u safrayaa markii meesha lagu sii daayo, halkii wasbina 60 millibag ah ayuu ukumihiisa dhex dhigayaa, millibaggaasna saas ayuu ku dhimanayaa. Ghana oo ahayd marka wadan aad u soo saara babaayga, aad ayuu saameyn weyn ugu yeeshay oo u burburiyey beerahoodii. Laakiin markii isticmaaleen wasps-kan, dhibaatadii aad ayay uga yaraatay. Marka wadamo badan oo Yurub ayaa taageeray si ay u sameeyaan arrintan uga faa'iidaystaan. Sida aan hore u sheegnana, wadamo badan waa ku guuleysteen sida Pakistan iyo India iyo kuwa ka tirsan galbeedka Afrika oo ay ku jirto Ghana, aad ayaa looga isticmaalaa. Laakiin kulli insha Allah qaabkan maalin maalmaha ka mid a insha Allah waa loo samayn doonaa wadanka. Waxaan rajeynaynaa inaan videogan ka faa'iidaysteen. Insha Allah videoga ku xiga kan ayaan waxaan uga hadlaynaa oo qeybta saddexaad ah uguna dambeysay ayaan waxaan uga hadlaynaa kiimikada loo isticmaalo millibag, sida loo xakameyn lahaa dhibkiisa. Waa mahadsantihiin.